bangiga adduunka ayaa ku dhawaaqay in toddobaatan iyo shan milyan oo dollarka maraykanka ah oo ugu deeqay soomaaliya xilli dalka uu ku dhow yahay in laga cafiyo shan bilyan oo dollarka maraykanka ah oo dibadda looga leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in sanadkan uu noqon doono sanadkii deyni cafinta waxayna dowladdu qaaday tallaabo ay kula dagaalamayso musuq maasuqa taasi oo loo xiray mas-uuliyiin aada u fara badan kuwo kalena lagu raad joogo deeqda lacagta ah ee bangiga adduunka ayaa imaanaysa kadib markii dowladdu ay sameysay isbeddel iyo dib-u habeynta hanaanka maaliyada dalka iyadoo la kordhiiyey dhammaan daqliga hay-adaha kala duwan ee dowladda xilligan ku baxa bangiga adduunka ayaa sheegay in oamilyan oo ugu tala galay wax kaqabashada dhibaatada ka jirta soomaaliya sida isbedelka cimilada abaaraha iyo dib-u dhiska haykalka dawladnimo ee soomaaliya hay-adda i m f ee bangiga adduunka ayaa soomaaliya ka caawiya dhinacyada dib u soo nooleynta nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo muhiim u ah hanaanka geedi u socodka dowladnimada dalka iyo deyn cafinta soomaaliya ayaa xilligan la daalaa dhacaysa deemo fara badan oo looga leeyahay waddanka dibaddiisa arintaasi oo keentay in soomaaliya ay qaado tillaabo walba oo ay ku doonayso in looga khafiifiyo deynta ama looga cafiyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa dadaal xooggan waxaay ugu jirtaa xilligan sidii loo cafin lahaa lacagta ku dhow shanta bilyan ee looga leeyahay wadamada dibadda taasi oo dalal fara badan ay ku leeyihiin soomaaliya ayaa xilligan ka soo kabanaysaa dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeyey iyo dawlad la-aan oo muddo soddon sano ah ay dhex muquuranaysay waxaana xilligan lagu wadaa in laga caafiyo dayntan faraha badan ee lagu leeyahay taasi oo la qaatay waqtigii dowladii dhexe dalka ay ka jirtay xasan kaafi xaji maxamed shabeelle t v muqdisho ku dooro xirmada bilaha anlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shanio toban doolar oo keliya oo hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba dahabor nambarka xidig al ibrlargs